wada calansiin media fadla hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar oo gabeelka fur wararkii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya oo fadhay xad weyn soo food saartay isla markaana 18 milyan oo dollarka Mareykanka bangiga Muqdisho ama bangiga dawladda federaalka Soomaaliya laga waayay isla markaana hanti dhowrka qaranka uu soo bandhigay in 18 milyan ay ku maqan tahay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr iyo madaxtooyada Soomaaliya gam iyo dhammaan dawladda federaalka Soomaaliya ase yeeshee warbixintaas ayaad ku daawanaysaan sidoo kale Kenya oo jawaab culus ka soo bixisay dacwadii laga geeyay diyaaradii kasoo degtay ee jibisay xeerkii xayiraadda dawladda ay saartay Kismaayo isla markaana dacwad la yaab leh markay gudbisay Soomaaliya jawaab culus ka soo dhigtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo asna kulamo xasaasi ah ka wada jallaqsay warkaasi ayaad maqlaysaan daawadayaal subscribe saar oo gambeelka furaha se yeeshee aan ku hormarno hanti dhowrka guud oo lacag ka badan 18 milyan dollarka Mareykan ka maqan deeqdii la siiyey dawladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri warbixintaasi oo fadeexad weyn ku noqotay ayaa lasoo daabacay hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamuud Cali ayaa soo saaray warbixin ugu cusleyd uguna dhammaystirnayd ee uu ku saabsanayd isticmaalka miisaaniyadda dawladda Soomaaliya ee sanadkii 2018-ka iyadoo lagu soo bandhigay lacagta ka maqan deeqihii caalamka siiyey dawladda Soomaaliya asigoona soo bandhigay aadna u soo bandhigo la yaabay lacagtaas halka ay ku maqan tahay warbixinta hanti dhowrka oo ah mid dheer oo dhinacyo badan taabanaysa sida madaxtooyada baarlamaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha oo dhammaantood ku lug yeeshay maamul xumo maaliyadeed iyo xisaab celin la'aan ayaa waxaa si gaar ah ugu muuqda in lacag ka badan 18 milyan dollarka Mareykanka ah oo sanadkii 2018-ka loogu deeqay dawladda federaalka aysan ka muuqan xisaab xirka miisaaniyadda dawladda isla markaana gabi ahaanba bangiga aan lagu soo shubin ayse yeeshay dawladda ay gacanta u soo gashay laakiin bangiga baal martay hanti dhowrka guud ayaa warbixintan ku sheegay sida soo socoto soo koobida jahwareersan ee kaalmada dibadda falaqeynta kor ku xusan kaalmada dibadda ee sanadka waxaa la dhimay ugu yaraan 18 milyan ee dollarka Mareykanka maxaa yeelay dhammaan kaalmada dibadda ee la siiyey dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo wada wareejin khasnada dhexe ee dawladda si uu ugu warbixiyo xafiiska xisaabiyaha guud sida darteed lacagta caddaanka ah iyo midda caddaanka u dhiganta iyo miisaaniyadda dheeriga ee dhammaan sanadkii lasoo dhaafay 31 December 2018 ayaa waxaa lagu dhimay 18 milyan oo dollarka Mareykanka faahfaahina waxaa lagu sharaxay jadwalka hoos ku qoran ama hase yeeshee sida warbixinta u sheegay midowga Yurub oo dhiibay 17 milyan oo dollarka Mareykanka ah boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku deeqay 20 milyan oo dollarka Mareykanka ah UNOBS oo ku deeqay 1 milyan oo deeq ah lacagta waxay isku noqonaysaa 38,259,559 dollar ayay noqonaysaa hase yeeshee waxaa qasnada ka maqan oo gebi ahaanba la luunsaday 18,386,000 oo dollarka Mareykanka ah hase yeeshee warbixintaas ayaa laga sugayaa inay kasoo jawaabaan hay-adaha dawladda gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhinaca kale madaxweyne Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya waxa ugu muhiimsan oo madaxweyne Farmaajo sameyn jiray waxay ahayd in cadaalad loo helo lacagaha dhaqaalaha ee kasoo xarooda dibadda isla markaana bangiga si toose loogu hayo hay-adaha dawladda qaarkood ayaa la sheegay in lacag badan ay qabteen dibna u isticmaaleen hay-adaha ayaa qabtay wadarta dakhli gaaraya 1,350,000 oo dollar iyagoona dib u isticmaalay taas oo baalmarsan xeerka xisaabta guud ee dawladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee wasaaradaha wax qabtay ayaan halkan ku faahfaahinaynaa daawadayaal subscribe saar warbixinta hanti dhowrka ayaa lagu sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada qabatay dakhli dhan 83,000 oo dollarka Mareykanka dib ayay u isticmaashay hay-adaasi hoggaanka baarista dembiyada ayaa marka lasoo gaabiyay lagu magacaabo CID-da ee ciidanka booliiska Soomaaliya waxay qabteen 577,000 oo dollarka Mareykanka dib ayayna u isticmaashay hay-adda duulista rayidka waxay qabatay 130,000 oo dollarka Mareykanka ayaana dib ayay u isticmaashay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waxay qabatay 556,000 oo dollarka Mareykanka dib ayayna u isticmaashay haddaba warbixinta ayaa deeqaha caalamka ah oo ay heshay dawladda federaalka isla markaana ugu deeqday midowga Yurub boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo UNOBS
ايا وزاره الداخليه waxaa lagu sheegay 88 مليون oo dollarka mareykanka ah hase yeeshee halkaas waxaa ka maqan 18 مليون lacagta deeq bixiyasha caalamka oo ay ka heshay dawladda Soomaaliya ayaa warbixin lagu sheegay in ay ka maqan tahay 18 مليون hase yeeshee fadhaad weyn ayay ku noqotay maamulka iminka hadda talada haya dhinaca kale hadii aan u dalleecno gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si degdeg ah ku tagay gobolka degmada Jalalaqsi isla markaana xiisad weyn ay ka taagneed kadib markii isbuucii la soo dhaafay ay isku fud saareen ciidamada Jabuuti iyo maamulka halkaasi ka dhisan ee degmadu leedahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale oo gaaray degmada Jalalaqsi ayaa kulamo xasaasi ah ka bilaabay halkaasi si uu halkaasi khilaafka u soo afjaro kulamada oo ah kuwa xal raadin ah ayaa waxa uu gudoomiyaha la qaadanaya maamulka Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti oo dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi isla markaana muddo badan halkaasi khilaaf uu ka jiray ujeedka wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ah sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda haatan ka taagan magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in weli kulamadu ay socdaan isla markaana la filayo in goor dhow lasoo gabagabeeyo xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay guud ahaan xaaladda degmada oo muddooyinkii dambe laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac sidoo kale waxaa xiisadda tan la mid ah ka dhalatay degmada buulo burte ee golaha deegaanka ay ka taagan tahay degmada buulo burte ee gobolka Hiiraan taas oo sababtay in xilka laga qaado gudoomiyihii degmada Cabdicasiis Duuro walow uu ka hor yimid xilka qaadistaasi Hiiraan ayaa waxaa ku soo laablaabtay khilaaf aad u xoogan dhinaca maamulka taas oo la sheego inay sabab u tahay isbeddelka alaaba lagu sameeyo mas-uuliyiinta halkaasi jooga waxaana la filayaa in gabi ahaanba xaaladdaas oo soo afjar gudoomiyaha dhinaca kale dowladda Kenya oo jawaab culus ka bixisay dacwadii ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay ee ahayd diyaaradii Kenya kasoo duushay isla markaana jibisay xeerkii xayiraada Kismaayo isla markaana Kismaayo keentay dad oo mas-uuliyiin oo caan ah sarkaal ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyay dacwadda ay dhowaan Soomaaliya u gudbisay hay'adda maamulka hawada ee ICAO ee qaramada midoobay isla markaana lagu sheegay inay Kenya kusoo xad gudubtay qaranimada dalka Soomaaliya sarkaalkan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan ka degay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose isla markaana aad loogu soo dhaweeyay sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen in Kenya ay u hoggaansan tahay xeerka caalami ah isla markaana aysan marnaba ku xadgudbin hawada Soomaaliya waa sida uu sheegay sarkaalkan Daily Nation la hadlay ugu dambeyntii waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin inay qabato diyaaraddaas isla markaana ay difaacato hawadeeda ayuu yiri sarkaalkan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad saartay Kismaayo balse waxaa jibisay diyaaraddii ka timid Nairobi taas oo dowladda ku dacweysay hay'adda hawada ee qaramada midoobay ee ICAO si wax loogu weydiiyo dalka ay ka timid oo ah Kenya arrintan ayaa soo xoojisay xiisadda labada dal oo markii horeba isku hayay muranka badda oo haatan dacwadiisu ay ka furan tahay maxkamadda sare ee adduunka hase yeeshee Kenya ayaa daadansigeeda sii wado dowladda Soomaaliyana dulqaadkeedii ayay weli haysaa hase yeeshee bisha soo socota ee November ayaa lagu kala bixi doonaa wixii halkaas ka soo baxa warkaasi warar kale oo caalami ah daawadayaal waxaad ka daawanaysaan Calaamada Media fadlan subscribe saar oo ganbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh.